isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr saleeman xuseen nuur ayaa maanta xilkii kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir xaflad ka qabsoontay hoteelka berbera beach ee magaalada berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka ee gobolka saaxil mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo cuqaal salaadiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan ugu horeyna waxaa xafladdaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir diiriya jaamac oo isagu faahfaahin ka bixiyey muddada uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay waxaana aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaweynaha caafimaadka gobolka saaxil maamulkooda shaqaalaha xirfadlayaasha ah shaqaalaha horsaadka sida qiimaha leh iyo sharafta leh isii maamuseen ay u garteen inaan ahaa qof la shaqeeyey ay dareensiiyeen dareenka aan uguma dareemeyna iyagu dareensiiyeen waan u mahadnaqayaa boqolkiiba boqol waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda heer gobol bare saaxiibkoo nala shaqeeyey maayorka degmada berbera oo aada iyo aada nogala shaqeeyey goliisa deegaanka iyo xogeeyaasha oo nagala shaqeeyey adeega caafimaadka oo qayb ka mida maanta haddaan idhaha boqolkiiba konton adeega gacanta ay ku hayaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulada deegaanada oo deegaan walba maamul buu leeyahay guddoomiyaashii la soo shaqeeyey heertuulayaashii waan u mahadnaqayaa geesta kalena isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr saleeman xuseen nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu isagu maanta u baahan yahay in xilkaasi loogu duceeyo islamarkaana aanu hadal kale u furnayn isagoona ballan qaaday in guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka saaxil uu cadaalad iyo sinaan ku maamuli doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan filan ugu horreeya guddoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi guddoomiyekuxigeenka magaalada maarikan nuur jaamac isguduwihii hore aan xil kala wareegayo dhammaan xildhibaanada heer degmo iyo heer gobolka saaxil iyo degmada sheekh waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha cusbitaalka degmada berbera dr caisha haddaan hadalkayga gudagalo waan soo koobaya aniga ducuun bay taalla iyo hadal badan ima furna maadaama shaqa ay taalla aniga ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa dhibbahda caafimaadka gobolka saaxil halganka ay la soo galeen tayinta caafimaadka iyo heerka ay soo gaadhsiiyeen waxaanay ku mahadsan yihiin ilaahayna ha ka abaalmariyo si gaara waxaan u hambalyaynayaa isguduwahaan xilka kala wareegayo dr bashiir diiriya jaamac oo aan ugu mahad celinayo waxqabadkii iyo wadashaqayntii iyo maskaxdii iyo waqtigii ugu horay in lasoo dadaalka caafimaadkan gobolka saaxil aniguna waxaan ballan qaaday inaan sii dardargelin doono shaqadii hore uga socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil mar labaad waxaan dhammaan bahda caafimaadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan igunala shaqeeyaan xilkan la igmaday inuu ilaahay igu asturo insha allah aan gaadhsiin doono horumar iyo tayo caafimaad oo halkaa ay taalo kasoo qodobka ugu muhiimsan hadalka waxaan u reebayaa dhammaan bahda caafimaadka aan wada shaqaynaynay iminkana wada sii wada shaqayn doono inaan ku maamuli doono cadaalad iyo sinaan si ilaahay gu agaasimaha cisbitaalada berbera dr caashe aadan yaayo ayaa iyaduna soo dhoweysay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka saaxil loo soo magacaabay iyadoo isuduwihii horena sii sabootiday sidoo kalena waxa ay dardaaran ku siisay shaqaalaha guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka saaxil inay si weyn ula shaqeeyaan isuduwaha cusub bacda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin guddoomiyaha gobolka saaxil madaxda sare ee inooga socota dowladda sare iyo dowladda hooseba labada isuduwee marti sharafka culimada dhammaantii waxaad ku salaamayaa mar labaad salaada islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sharaf weyn ayay saaka ii tahay iyo farxad inaan ka qayb galo ama aan inoo furo madashan farxadda leh ee ay kula kala wareegayaan labada isuduwe isuduweheenii hore dr bashiir diiriye jaamac iyo dr saleeban xuseen nuur oo labaduba ah gacantayda midig iyo gacantayda bidix labaduba ah laba dhakhtar oo ka howlgala isbitaalka berbera waa alxamdulilaah oo wax ilaahay lagu mahadiyo waxa weeye shaqadu waa caadiyo dee maalinba nin baa jooga sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada berbera xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka xogayaha maamulka dowladda hoose iyo xubno kale oo ka tirsan
waxgaradka gobolka saaxil waxaanay dhamaantood halkaas ku soo dhaweeyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka loo soo magacaabay iyagoona sii sabootiyay isuduwihii hore. maanta waxa weeye xaflada lagu qaadaya waa xafladii u sabootiyayno isuduwihii caafimaadka gobolka saaxil bashiir aynu soo dhaweeyeen isuduwihiina cusub ee laynoo soo bedelay doctor Saleman. waa laba masiibad baa meeshan yaala. doctor Saleman gobolka waynu ku soo dhaweyninaa in badan buu joogay. waa dhakhaatiirtii caafimaadka soo baxday Ethiopia, waa dhakhtar u soo martay gobolkiisii wax waynu ku soo dhaweynin. dadaal baa laga rabaa. waxa aynu halkan isugu nimi oo aynu xafladan aynu isugu nimi inaynu sabootiino isuduwaheennii hore Bashiir, soona dhaweyno isuduwaheenna cusub oo labaduba ay laba nin oo dhalinyaro ah oo reer berbera yihiin, doctor Saleman. Saleman lala darbdaari maayo sidii Musafa sheegay waa xogagaal dhakhtarka awalba ka shaqaynayay. maanta lala dardaarmi maayo wuxuun baa leenahay ilaahay xilkaa lagu igmaday ha kugu asturo. hadal badan baa halkan laga yidhi. waxaan ku darsanayaa, marka hore waxaan u ducaynayaa isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay doctor Saleman ilaahay xilkaa inuu ku asturo oo u fududeeyo. wixii wanaag ahaaye uu qabtay isuduwihii horena ilaahay inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. intaa kadib doctor Bashiir diiriye jaamac waxaa la magacaabay 2016 bishii November baan filayaa inay ahayd December. xilligaa anna xil maan hayn, isna xilmuu hayn, safarna waanu ku wada jirnay, kambayn iyo waxna kuma jirin, warna kama haynin annagoo Addis Ababa marayna. ujeeddada iyaduna ay ahayd in aanu isbitaal aanu u nugno ayaa la magacaabay oo loogu sheegay in loo magacaabay isuduwihii caafimaadka ee gobolka saaxil. iyadayadii halkaasay ayay ku beemowday isagaan dhexaad u ahaayo waanu daba soconayo, saddex nin baanu hayno. halkiibay riyadayadii isku taagtay, isna wuxuu is yidhi mid caama iyo mid khaasa isku wadi kari maysid. waxaynu joognaa xaflad ballaaran oo qiimo leh oo ay labada isuduwe doctor Bashiir iyo doctor Saleman ay xilka kula kala wareegayaan. waxaynu maanta markhaati ka nahay doctorkeenna hore isuduwihii hore in uu shaqo ballaaran oo gobolka iyo degmadaba qabtay, markhaati baynu ka nahay runtii. ilaahay waxaynu uga baryaynaa ugu dallacay naga mutagna sagoyti mayne inuu halkaa maaratay ka sii wado. dhaktarka cusubna waanu soo dhaweynaynaa fursadda uu ilaahay siiyey. waxaan dadweynaha reer berbera iyo dhammaan tiimkii daneeyayaasha caafimaadka ee guddida ay ugu horeyso aan leeyahay waan la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. waxaynu halkan u fadhinaa aanu kala wareejinaynaa xilka isuduwaheennii hore ee qaaliga ahaa doctor Bashiir iyo labaduba ahaa dhakhaatiirtii gobolka saaxil, runtiina bulshada u adeegayay marka hore xilka wasaaradda caafimaadka ee heer gobolna uu saarnaa doctor Bashiir. waxaanu imikana ku rajo weynahay xukuumad ahaan hadday heer degmo tahay iyo heer gobol tahay iyo hadday xukuumadda dhexa tahayba sideenu caafimaadkeenna gobolka u horumarin lahayn ayaa naga go'an. waxaanu doonaynaa inaanu meesha ka saarno maalin walba ambalaaska sii socda ee ama dhexda gaadhi kale ay ku kulmayaan qaarkood waa ku yeen shilka isagoo dhaawac siduu dhaawac kale sii kordhiyey inuu meesha ka baxaynu doonaynaa inaynu cusbitaalkeenna sare u qaadno ayaynu doonaynaa. wixii agaba ee qalaba ee dhakhaatiirtu ku shaqaynayso madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu isaguna xukuumadda dhexe wixii aynu halkan ka weyno inuu inoo raadiyo oo cusaarkeena sare u qaadno ayuu ballanqaadkii madaxweynuhu maalintii dhaweydna ahaa.
محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربرا كفرحي إيه الكاغا سحبت هذا يقرابة ذاظا ولسودك أبكى الذهب شيل سياد سفضو اللعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كالذهب شيل إيه اللعقة ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيه اللعقة ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ذهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي